qashan odayaashan iyo wax garadkan ku abtirsada mid kamida beelaha deegaanka gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen kiisay sheegeen inay ku filisay maxkamadda sare ee Soomaaliland waxaan odayaashan iyo wax garadkan isku duubanay dhawaaq ka soo saareen kiiskaas oo ay iska duween ADC waana kuwan iyagu arimahaasi ka hadlaya leenahay waxa la wuxuu kubay kiis xaq darro ah annagu abeesha badeed iyo culow ah gudoomiyaha maxkamadda sare waxaan leenahay gudoomiyashan ugu halkan ku qoran ee magacyada ku qoran ma qabno mana ogolin hadii laga fursan wajelana day waa maxkamadda shariicada waxaan xukuminka shaqo kuma lihin kiiska xaq darrada ah ee suuqa madow lagu soo malmelay ee aanna joogin ee waxaanu dhinnay aanay jirin ayaanu ka cabanaynaa waxaan uga cabanaynaa marka hore ilaahii ina abuurtay ee casaa wajallaaha waxa aanaa qabin inaanu soo gelin ilaahay baanu ka codsanaynaa marrabaadka waxaanu u sheegaynaa cabashada iyada ummadda reer Soomaalilan ee wax garadka siiba xukuumadda dabadaanuna suuq god guriga madow galay ee waxaa nagu soo fuliyey ilaahayna waanu uga dacwoonaynaa xukuumadda soomaalilana waanu uga dacwoonayna gacan wax kumaanu dilin gaari wax maanu jiirsiin geelaanu leenay wax kuma didin daaraanu leenay wax kuma dumin meelu nooga yimi ba garan mayno sababa maloomani waxa aanu leenahay gudoomiyaha maxkamadda sare arrinkaa ha farageliyo muuse biixi cabdi waxaanu leenahay waxa burco rag maxkamadda sare ka mid ahoo garsoorayaal ay ka wadaan in laysku dilaabaa la doonayaa haddaanu lahay beesha culow iyo badeed kiiskaasi xaqdarha weydi maanu yeelayno waa ka tashannay gobolka ku socodsiin mayno islaamkana ku socodsiin mayno wasiirka arrimaha gudaha ee amniga asagana waxaan ku codsanayna halka hadday sii dhaafto amnigu dee waa duuli karaa oo waxaanaan lahayn markana lagu khasbo dee aqbali mayno inay beeshu mar naba aanay qaadanaynin kiiska cadaalad darrada waxaa ka odantii sare in maxamed diri axmed diri qaalib la ilaahay in maxamed faarax la ilaahay oo laysla garanayo dee laascaano uga gubay ayaa xukun meel madow la galay way igu soo dareen laygama hadlin sidaa darteed waxaanu cod dheer ku sheegaynaa inaanan aqbali doonin yeeli doonin hadalkayguna cabasho maaha waa go-aan beeleed dadkayaan la ysku dilin kiiskaa ma qabno nalaguma lahaa ma qabno yeelina mayno qofka bini-aadmiga dhiiggiisa haddii uu shil ku dhaawacmo iyo haddii gacan wax laga yeelo iyo haddii dhibaato kale ku dhacdo ilaahay xaqiisa ma lubiyo kiiska ciddii qabtay iyo cid aan lagu lahay ma miyaa loo qaybinaya waxaanu leenahay guddoomiyaha maxkamadda sare waxaanu kugu dhaqaanay howlkar waxaanu kugu dhaqaanay cadaalad inaad taqaano waxaad ahayd aqoonyahan xilka waa lagu aaminay dadkaad u dhexay jirtay aad iyo aad baanu kuuga hanweynahay kiisas badan badan oo Soomaaliland oo kuwii kaa horreeyay u taag waayeen baad adigu xukuntay meel wanaagsan baad dhigtay waa lagu kala bogsaday hadda maxkamadaadi sare awooddaadii waxa ku adeeganaya garsoorayaasha hore loo soo sheegay maxamed faarax iyo axmed diiriyo qaalid iyo qaar kaloo iyaguna la mid ah maxkamadda sare ay joogaan dadkay fooda isu gelinayaan nabadgelyada khalkhal gelinayaan dadka beelaha walaalahaabay isku jabinayaan maxkamadihii hoose ee gobollada ay aafo ku yihiin waxaan leenahay guddoomiye ilaahay khayr ha ku siiyo ilaahay baa lagu dhaasha kuwa ummadda ka qabo maxamed matan gabalax maxamed moto real tv